وعن وناكسن جود ها صاحب يال ملك السؤال جبتان سؤال هذا ومرك الإيو مقالك وحرى مقالك عيني وانت نقول قليل هدي تايمر كواد وشانالك صوب وقاطي إنا شانالك سبسكرايب بتان سؤال وكلي مقالك مقتحالك الدورة دي الله يجي سارتو حيقا عاوني سا داد بضان او وناكسن وعدو كلاسا إنو جار أدو ما سمتحي وقت حالكا مجال الهرقيسة عاصمة مامولكا سومالان وحل ودي لي بقر كبيش قوي بل هالمر برنامج كافتح جوني ايا مرتكا انت انا جوني يدين الى الدعوه موقال كاسلام كان بقر وصوت دوي يا قاب كل ودري وي نمبا صوت سي كاري غاسو حاجه يا لا ايا قوري وين بوتي سفيره وحل بلا غاري كو تشبيي نمبا هلكا كو تشبيي شاركا قيلي markay qeyliye mira gaari waa laga jabiyay markuu soo baxay yarkayga soo baxay yarkaygana oo ka dhaawacay sidoo wadar kasta markaa buu qoriyay yarkaygana la dhacay markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shirka qabo ayuuna saddexigi gaarsiiyay halka madaxa in abtahu soo dhawow ninkii boqorka ahaa isla markaana beesha gooyay caawo gurigiisa lagu soo weeraray سلام عنا مقالك وقت حالك عن برنامج كده في أصحابك أكيد بنفتي سمعت حيك كده عنا بل سلاح ودع أنا أرتا وما صدق أحمد أن دتك الصوماليات مركلي راد قف للدليل لمشاء رادنا يعني لكن ولا دعوة عيل مدليل ولا جرد دليل مركا ما دام بقر كل جرد دليل سبب تلوه هستوي وح مركز اللوج يستوي حتى إن بغض بطون إن لو إن جراعي إن برلمان كده حديثه إنك تسوقنا دبعت الجرس جيستي هذا محبرقة بطون أو سكوبيل أيهين محاوطة جرتي هيا لو هستا مصبي الحين معلمي لسوق رافي وحوى دبعتوين فربضل أو مرنا إن حلو أنا لو حر حريو مرنا إن غف كستو كدي دي أردتسي أما كسو جوابه لو بيك سنة مركو حد رين كرتا إن مصبي الحين أدونيو إن ندور شكل يعني سومالا سي عن دور شو دعنو أنا فت قرار الله سمياء أو مرنا سمرون لك عيا مر إن بلاك العرب لك يا مر وين لك يا جر حدسك مر وين لك يا قلوين كلا محلين ركودها أيوب يو قلوين كسوكان دنكا يم عيسى وين لك يا وحيوس نوح كدرين كرتا هنا يتاع أرين على استياد له موسى نودونا يدور شوي كوباجيو لكن جونيو بقدر تون وحلوان سمال لنا إن قرنك اليوم مثلا حصا حتى هدو يسو وقلب كيستي او معنا غدها ان اخر البرلمان صبح دغالا اسي نيكو خليبانا ما حاكوس غران كلا مسمحيتا اورجودك لو ويريري بقرك بقرك وخا لو ويرى وخا لغي ابا انو كهدلي ارينتا برقد بتون دعوة لوجيستن ويرادي دينك خليبان كاين ديباتا لوجيستي ان ارينتا سنو معقول ماهن ان انا هنا لا بيكسدو ان وا قفل با برلمانك مركي لو جيرو ان نول بقلو متلا او حوي بيلو متلا beli oo metela marka waa in ka hadlaan asagoo madan boqorkii gooboy u yahay waxa u banaanatay oo marka sax ah inuu ka hadlo dhibaatooyinka loo geysanay xildhibaankooda ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliland marka in maxaa u hadashay iyo maxaa u taageertay ayaa markaas halkaas ka taan musubbiixin waan in askariya oo mar walba wax gumaad iyo silac iyo cabrun iyo dil ku nool maamulkiisa dhan ba dhaqamada uu ku hayo halkaas ayaa xaalad simaraysa marka in boqorka iyo dadka loo waliba la dhibaateen doona ay jiri doono in cid la ka hortageysana ma jirto oo hadda Royal State waxay isku dayeen inay ka hortagaan oo haween iyo dad kale oo farabadan ayaa markaas xabsiga loo guray ayagoo isku dayay inay madanbaxay wax sameeyaan marka in ka adki wax la yiraahdo ayaa jirto Soomaaliland gudaheeda in waxa waan muuqanayso in doorashadii oo Muusebixsa isku fashilnay dagaalna inuu doonayo inay ka dhaca gudaha Soomaaliland in maalmo uu ciirga wataay wuxuu isku diray in beelaha halkaas wada degan in garxajis iyo beelaha harti way suurgal wayso arintii xalba laga gaaray haddana wax soo socdo arin kale oo marka in xildhibaan maxamed aayub la xiray haddana xaaladiisa halis ay mareyso oo buuq awliye ka dhashay ay taagan tahay haddana waxa way in waxa ku xigtay barqad butuuna baarlamaanka maalacad lagu dhex feeray waxa ku sii xigtay boqor gabooy oo asagana la dhaawacay halkaas waxa la soo dhaw waxa dareemaysa in Soomaaliland wax karoon adbriye la soo dhaafay ma jirin laakiin hadda waxa ku soo beegay hadda waxa ku soo beegay Muuse inuu doonayo in waxaan dhan horto ay qallaaso ay ka dhacaan waliba hadda waxa dhici karto in xisbiga mucaaradka ragga waliba aan xisbiga wadani in markaas lagu bilaabo carab burinta oo dadka taageersan waxa la xirxiro iyo wax la kala eriyo laga dhaw waliba asaga xataa in la xiro dadan cirro naftkiisa aad dhici karto inkasta xaalad si weynaa karto marka waxa dareemaysa Muuse inuu fashil oo marka lugaha la galay
dadk shacabka reer Soomaaliland waxay leeyihiin qaab aan u wajahno ayaan laana musabixi haddii doorashadu mar dhici lahaydna waa isdhaafi lahayd laakiin doorashada sidee lagu qabanaa ka horreysa inta badan madaxweynaha markuu kaamin garanayo mise masharaxiinta ay kaamin garanayaan waxaa la yidhahdaa waqtigii islamarkaan ay u adag yihiin xaaladooda oo mid kasta wuxuu doonaya inuu soo galo marka madaxweyne muuse biixi cabdi hadduu isagu u doonayo mise u kaamin garaysanayo muxuu shacabka u dhex laabanayaa maxaa dadka isnimada iyo waxgaradka iyo dagaalkan ku salidaya markastaoo wuxuu yimaadaa ceergaabo gobolka sanaad oo aan la soconay in uu dhaha dadka micnaha deegaanka ah dagaal qaada oo micnaha dadka kale nilidii la dagaalama waa la soconay wuxuu tegay gobolka oodal xildhibaankooda waa isna xeelimo ka soo laabtay marka arrintaas maxay noqon kartaa dadka migris noocaas maxay tahay campaign maaha dee campaign iyo handidaad barbar socdo waay hadda odal sedexbanaankaubaa xildhibaanka xarigiis waxaa ka dhashay jibhad ilaa 100 gaarayso oo markaas hubaysan inay galeen dhanka iyo buuraha gorinacul meel la yihahdo ayay markaasi galeen marka waxaad dareemaysaa in dhibaatadaas oo dhan musubiix waxay u sameynaya tahay in mar shacabka isku dhacaan oo kacdoon bilaawdo oo dhagaxtuur bilaawdo oo xabadu bilaabato oo la isdagaalo marka tii ceriga waa u socon weysay dhan kale usoo wareejiy haddana waxaa oodal ku day oodal hadda ka socota haddana waxaa rabaa meelo kale ina kasii dhacaan haddana beesha gabooy iyo qolooyin kale la kaciyo waxyar kadibna garxajis kala lasii gala waasha cirka somaliland oo kala diro doonaya weliba inuu somaliland wax la yidhaha aysa ka dambeyn musubiix waa 80 jir 79 sano jira hal sana u dhimay 80-kiisi wuxuu doonayaa gadaashiis inaan somaliland markaasi aysan isla soconinba odrs dhinac ugoodo qoladan kale si waba goodoba kuwa kale ayaga maxaa la yidhahdaa carab iyo gurubyo kale ina go-aan garxajis ina go-aan saasoo raba wuxuu qorshahaas uu ka leeyahan waxaa waaye soomaaliya inay kala tagto gadaashiis oo aan la noolaanba wax soomaaliya la yidhahdaa jiri jiri in la dhaho gadaashiis ma rabo sababtoo 80 jir wuxuu qarka u saaran yahay geeridii waxaa weeye qofta dhibana idhaha og laakiin dee markaas 80 jir tahay inaad dhibaato iyo burbur iyo dil aad ka shaqayso ha cibaadadii wuu ka tegay marka halkaas waxaa ka dareemaya muuse marka inuu doonayo doorashona meesha ka baxdo dad fara badan inuu sii gumaado inuu doonayo marka taasna ilaahay og meesha ku dambeyn doonto axmed wallaahi xag markii loo firiyo waa dhib madaxweynaha madaxweyne muuse biixi cabdi ee xukuumaddiisa waqtigii talada lagu wareejinayo waxaa micnaha xilka lagu wareejiyey iyadoo micnaha aqoonsiga mise ictiraafka islamarkaani somaliland ay raadinaysa oga dhimanta wax taaka leeg laakiin maanta muuse biixi xilka loo dhiibay oo micnaha dalku dhaartay waxaa la marayaa waqtigii islamarkaani somaliland uu kala guuri lahaa somaliland waxaa la soconay 30 sane islamarkaani koonfurta ay ku jireen burbur inay iyagu amni haysteen iyo nabad haysteen nabadda iyo amniga faa'iidada ay leedahay kolley reer somaliland way ogyihiin waqti xaadirkana waxaa la doonayaa waqtigii islamarkaana madaxweyne muuse isdhaafi lahayeen gooni u amaadsan tahay waxaa kaloo iyada jirto sidaa micnaha boqorka hadalkiisa ku arkaysaynbo boqorka maanta gurigiisa lagu weeraray dhaawac ayaa madaxa ugu yaallo kaaga daran eh waxaa jirta arrin aan idiin sheegin oo ah in xitaa wiilkiisa uu micnaha dhaawac u yahay oo isbitaal uu jiifo sidoo kale xildhibaanka micnaha boqorka uu ka soo joodana isaga naftiisa wuxuu ku jira isbitaal kolley alla subxaana watacaala u maqan reerka ayag ah waxaa dhila wax weeyaan dee beesha isaa waxaa ku dhex jira oo beesha keliya ah maanta reerka bisa ku dhex jiraa labada reer ee ku dhex jirayna waa gobolka oodal oo micnaha nimankaasa maroonka ah iyo sidoo kale beesha guy labada beelna maanta midna xildhibaankooda waa laga xiray oo weliba suxun loo bahdilay isagoo xildhibaan ah islamarkaana saxanada haysto intii la qabtay madaxa bac laga geliyo ilaa hadda xabsiga micnaha caadiga aan lagu xirna guri micnaha in laylagu haystaa boqorkiina maanta oo arkaysaan xildhibaanka beesha gooyana barqad batuunna wuxuu ku jiraa isbitaal muuqaalka saaxib yar intan ku soo gooynaa wixii xoogo intaa ka sokodhona halkan ay ka daawan doontaan tani intaan barnaamijkiis kuunahay kalsidaayo ammaanaada.